الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الحمد لله أولا وآخرا والحمد لله ظاهرا وباطنا والحمد لله عدد كل شيء والحمد لله ملء كل شيء والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا ولا ليال وحا أين ما انتك ورمي دوننا jaarka ama deriska iyo xaqqa uu leeyahay kelmada kooban Islaamku ama diinta Islaamku walaalayaal waa diintii naxariista waa diintii wada jirka waa diintii midnimada waa diintii ka shaqeynaysay isku xirka bulshada iyo ummada hababka ay isugu xidho ummada diinta islaamku waxa kamida raabidatul jiwaari in inta deriska ama jaarka ah ay isku xidho marka inu jaarka hadlayno diinta islaamku waxay u taqaanaa cid kasta oo derisku ah ama jaarku ah meel waa jaarkii xagga guryaha waa jaarkii xagga shaqada iyo meheradaha waa jaarkii amalada kale iyo xafiisyada waa dadka ku jaaray ee ku deriska ee meel isugu imanaya tacliintii haday yihiin ardaydii haday yihiin macallimiintii iyo haday jaarku yihiin safar ay wada galeen jaarku waa macnaha gudaha ballaadhan buu leeyahay sidaas darteed walaalayaal jaarka xaqiisu waa weyn yahay qadarka uu leeyahay ilaahay rasuul agtiisana waa uu weyn yahay arrinkiisuna wuu sarreeya sidaa darteed diinta islaamku walaalayaal waxa ay sheegtay marka jaarka loo samafalo iyo hababka loogu samafalayo inay tahay dariiqii wanaagsanaa in loo samafalaana ay tahay arrin waajib ah sida oo kale diinta islaamku waxa ay ka digtay in jaarka la dhibo jaar waxa adkeeyay arrinkiisa ilaahay subxaanahu wa ta'aala aayad qura ay ilaahay wuxuu ku soo arooriyay walaalayaal xaq uu isagu leeyahay ee isaga la caabudo oo aan loo shariig yeelin iyo halkii ugu sarreysay bani aadamka uu samafalkiisa oo waalidkii ah markii uu soo dhameeyay arrimihii uu ku xidhiidhiyay in loo samafalo waxaa ka mid ah jaarka iyo deriska واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب با إلهي إلى لي أو أسمى فلا شارك مركزا إلهي ولما وصيك هلا لقي شاركي مساوحوا لشارك نعيد أولي هودا نسك إلالي جارك لله ذي القربة جارك لله الجنوب هي صاحب بالجنب انت ما اسك إلالي أيا لقل سيدا سترت يدول علي الوحن شع الله إن أن مركه رحة دينه علماء إسلامك محايك فصيرين الجار ذي القربة والجار الجنوب والصاحب بالجنب sida oo kale xadka jaarku leeyahay inteen aan odhan karaa waa jaarkaygii inaan intaa marka hore sheegno haddii aan ku horeeyo ta dambe oo ah xadka jaarka uu leeyahay culimadu markay ka hadlayaan waa isu dhowyihiin runtii laakiinse qolaba sibay u dhigtay culimada qaar marka tafaasiirta baadho iyo culimadeenna masaladan ka hadla waxa ay yidhaahdaan qaarkood waa afartan guri oo xagga hore ka xiga iyo afartan guri oo gadaashaada iyo afartan guri oo xagga midigta ka xiga iyo afartan guri oo xagga bidixda ka xiga 160 qoys culimada qaar baa yiri culimada qaar waxay yiraahdeen kullu man yasma'u sawt almu'adhdhin qof kasta oo maqlaya sawtka mu'adhdhinka ee adimaya biduni mukabbir sawtin barigi hore samee cadimay jirin iyo mikrofoon lagu adimaa
marka muadinku meel buu kori jiray marka codku degan yahay muadinkuna cod dheer yahay cod macaan yahay marka uu dhawaaqo halku dhawaaqu ku dhace ugu dambaysa halkaasaa jaarkii ah in alle intaa codku gaara waa jaar culimada qaar waxay yidhaahdeen jaarku ma laha xad gaara oo la odhan karo waa toban waa labaatan saalamo ma jirto laakiin wixii loo yaqaano caada ahaan ummadda meel degan intay jaar u taqaano ayaa jaar oo waxay yidhaahdaan li'anna alqaacidata alshar'iyya qaacidada sharciga ayaa waxay tiraahdaa kullu maa warada bihi alshar'a mudlaqa walaa daabida lahu fiihi walaa fi alluqati yurjacu fiihi ila alcurfi meesha kitaabka iyo sunnadu aanay xadidin ee aanay odhan intaa iyo intaa waxa loola noqonaya dhaqanka iyo caadada ummadda aqwaashaasi waa jaarka inta laga sheegay markaynu soo ururino waxaynu ka fahmaynaa xadka jaarku inaanu sahlanayn intirada jaarkii lagaa doonaya u sama fashaa inaanu sahlanayn arigeena labaad waxa weeye aayaddu jaarkii way kala dhigdhigtay jaarku maxaa uu noqonayaa ma kala leeyahay martabado haa aayaddaaba kala sheegtay jaarku saddex xaq ayuunbuu kala yeelanayaa jaar saddex xaq kugu leh jaar laba xaq kugu leh jaar xaq kugu leh jaarka saddexda xaq leh waa jaarka muslimka ah ee qaraabadana ah jaarkaagina jaarka labada xaq kugu leh waake waa jaarka muslimka ah ee qaraabadaada ahayn kula jaarana jaarka xaqa qudhale waake waa jaarka aan muslimka ahayn ee laakiin kula degan waa yahuudi waa nasraani uu kula degan yahay xaq buu leeyahay islaamku xaq buu siiyey bal hadda islaamka eeg muslimkii inta la dhaafay ayaa jaarkii aan diintaba kugula jirin lagu leeyahay ilaali waljaari ljunubi saasay mufasiriintu ku fasiraan jaarka kaa fog diintii kaaga fog ama qaraabanimo kaaga fog xadiis baynu sheegnay xadiiskaas oo macnaha aayadda u gargaaraya fiihi dacfun laakiin intaasi waxaan odhan karaa waa jaarka iyo xadkiisa ama masaafada xad jaarku yeelanayo iyo nooca lagu fasiray wasaaxibi biljambi unbaa ii hadhay saaxibu biljambi waxaa lagu fasiray xaaskaaga xaaskaagu waata dhinacaaga hadii jeer waa ooridaadii aday kula joogta u samafal baa lagu leeyay dee saasoo kalea gabadhii in laga doonaya odageeda inuu samafasho amase waa qofka safarka kugula jira baa la yidhi ahlu safar qofka safarka kugula jira ee jaarkaaga ilaali amase wa saaxibi biljambi waxaa lagu fasiray inuu yahay qofka had iyo jeer kula jooga ee nafcigaaga iyo waxtarkaaga rajaynaya ee gacantaada wax ka rajaynaya ee adiga had iyo jeer ku ag jooga ee adiga wax kaa rajaynayana waa lagu fasiray wa saaxibi biljambi intaa haddaan dhaafo jaarka diintu waxay ina fartay in loo samafalo jaarka waxay diintu inaga reebtay in la iska ilaaliyo axaadiis badan baa ku soo aroortay labadaba laakiin waxaan jecelahay axaadiis kooban inaan ka sheego nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi xadiidka saxiixa bukhaari iyo muslim maa zaala jibriilu yuusiinii biljaari xataa dhanantu annahu sayuwardisu jibriil oo macalinkii nebiga ah sallallahu calayhi wasallam kamuusuulin inuu igula dardaarmo oo igala hadla arrinka jaarka aad buu igu celceliyey ilaa ma aan u maleeyey jaarku inuu isdhexalsiinayo isdhexlayaan yaa isdhexla ehelkaa isdhexla intii qaraabe isu dhow ayaa isdhexasha sida sharcigu waxaan u maleeyeyba dad ehela oo isdhexli karaba ilaa aan ku dhowaaday inaan u maleeyey waxa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay bal xadiidkaa ugu fiirso khayru ljiiraani cinda allaahi khayruhum lijaarih xadiis saxiixa weeye jiiraan waxa ugu khayr badan jaar iyo deris waxa ugu khayr badan ka ugu khayrka badan jaarkiisa qofka jaarkiisa ilaaliya kii meheradda la deganaa agtiisa kii guriga agtiisa la deganaa kii camalka iyo shaqada kula jiray qofka ugu wanaagsan unbaa ilaahay agtiisana ugu wanaagsan nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi baradhaha adduunyada barwaaqada iyo raaxada adduunyada waxa ka mid a in afar lagu siiyo mid ka mid a afartaa wuxuu nebigu ku sheegay xadiisku waa saxiix
wuxuu in lagu siiyo gabadh wanaagsan oo ri wanaagsan oo ku kabta, in guri waasaca oon ciidi ahayn lagu siiyo, in jaar wanaagsan lagu siiyo, waa halka aynu socono, iyo gaadiid aad korto oo aan kugu soo jeedsan oo aan ku dhibin. Gaadiid aan ku dhibin birtiisa inaga deemka waa gaadiidkeenu isticmaala baabuur iyo wax la mid ah oo weeye, gaadiid aan ku dhibin. Laakiin birgaha hore waxay awr iyo faras iyo baqal ayay ahaayeen. Marka mid aan kugu soo jeedsan imika oo birtiisa aanay kugu soo jeedsan, iyo mid aan macaasi kugu saacidin oo balaayo baas aan lagu fitis lagu qaadayo inan iyo inan waxay doonaan isku sameynaya, waa masaa'ib, waa markabu suuqaasi. Laakiin mid ilaahay daacad masaajka aad ku tagayso oo shaqadii ku tagayso oo dadka wax ugu qabanaysa, almarkab alhani ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afarna waa shaqaawada iyo guuldarada iyo dhibta iyo kadeedka iyo rafaadka adduunyada. Afartaana maxaa ka mid ah? Jaar xun, gabadh xun oo dabeecad adag oo qallafsan, markabka xun iyo gaadhiga ama gaadiidka xun, iyo guri cidhiidhi ah oo dhib badan idinka soo gaadha. Islaamku wuxuu inooga digay in dadka muslimkaasi isaba la dhibo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofka muslimka waa qofka laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa, waa qof adeedisa laga nabadgalay si guud, jaarkuna uu kasii xag jira. Walidaalika nabigu xadiis oo saxiixa waxa uu ku yidhi sallallahu calayhi wasalam, qofka ilaahay aakhira rumeeyey jaarkiisa yaanu dhibin, yaanu dhibin. Laba xadiis baan jecelahay oo arrinkaa ka warramaya inaad u dhig raaricisaan hadaba, waayo arrinka jaarku wuu culus yahay, dumar iyo ragba wuu ku culus yahay. Waynu aragnaa caruurtu siday guryaha u dhibaan jaarku jaarka kale, siduu biyaha ugu soo deynayo uskaga, waxaa laga yaabaa gurigiisa intuu ka soo qaado jaarka kale inuu dhigo ama meel u dhow, inuu biyo uskaga ku sii daayo, inuu xanto, inuu wax masaa'ib badan ay ka dhacdo jaarka iyo ishaysashadooda. Labadan xadiisun bal ii eega ee ka digaya in jaar la dhibo la adeedeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, qiila man yaa rasuul allah, qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. ilaah baan ku dhaartay iimaankiisu ma dhammaystirna, ilaah baan ku dhaartay iimaankiisu kaamil ma aha, ilaah baan ku dhaartay iimaankiisa nuqsaan baa ku jirta. saxaabadii ciddan uu leeyahay nebigu muu sheegin, waana asaaliibtay ka mid tahay markaa dad wax u sheegaysa qalbigooda inaad soo jeedisood qabato. iminka waxaad is wada weydiinaysaan tolow dadkaa iimaankooda wax ka siiyin waayo. saxaabadii baa yidhi, man yaa rasuul allah, rasuulkii ilaahayow, waayo dadka noocaasa ee aad saddex jeer ku dhaaratay in iimaankooda wax ka siiyin. dadna nabigu wuxuu yidhi, qofka jaarkiisu ka nabadgeli waayo adyadiisa iyo sharkiisa iyo dhibtiisa, wallahi iimaankiisu ma dhammaystirna. riwaayad kale oo muslimka ku jirta oo macnaha xadiiskaasoo kale leh waxay laftigeedu ahayd tani, iimaankii bay durtay oy wax ka sheegtay, laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, jannaba geli maayo qofka jaarkiisu aanu ka nabadgelin sharkiisa iyo dhibtiisa. xadiiskan kale ilaahayga ka darin waa kane. abi hurayra waxa uu warinayaa nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam, xadiis oo saxiixa imaam axmed in ay warinayaan iyo culimo kale, nin ayaa waxa uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, heblaayo dumaro u fiirsada, gabadh heblaayo waxa la sheegaa salaadeedu inay badan tahay, waa salaadeeda sunnaha ah, faral isaga halkaa iska dhig, faral kama hadlayno, soomkeeda sunnihiina inuu badan yahay, sadaqaday bixisa ee tadawuca mahata zakada taasna way badantay, waa gabadh wanaagsan oo ahlu cibaado ah, gacanteedu furan tahay, khayrka u furan tahay, soom iyo salaad ziyaadadaa samaynaysa. laakiin gayra annaha tu'di jiiraanaha bilisaaniha, hayeeshee jaarkeeda ayay dhibtaa, carabkay ku dhibtaa. nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaabka wan buu bixiyo, wuxuu yidhi salaadeeda iyo soomkeeda waa iyaday u gaartay, laakiin jaarkii waa arrin gudbaya, jaarkee bay dhibtaa soomaha, iyo finaar naar bay bartanka ugu jirtaa, fii bartanka ugu jirtaa.
ninkiiba sii waday wuxuu yidhi heblaayo kale waxa la sheegaa soomkeeda sunnihi inaanu badnayn sadaqadeeduna inaanay badnayn salaadeeduna inaanay badnayn ghayra annaha laa tu'dhi jiiraanaha jiiraankeeda ma dhibto sadaqaday bixisaana waaba in yaro caana booda ah qidac yaro caana booda ah ayay bixisaa waxa weynba ma bixiso laakiin jaarka way iska ilaalisaa nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu riyadana hiya fil jannati jannada ibarta kugu jirta kala dooro hadaba qof walow jiiraan jiir dhamaan meel walba jiiraan bay ku leenle labada qol oo kala dooro jaarka walaalayaal waa inaad sama fasha hadal iyo ficilba jaarka waa inaad u dedegtaa inaad salaanto jaarka waa inaad cawradiisa qarisa jaarka waa inaad sirtiisa xiftida jaarka waa inaad afraaxdiisa iyo maalmaha faraxa iyo arrimaha faraxa ku jiro waa inaad kala qayb gashaa waa inaad la wadaagtaa u hambalyeysaa jaarka waa inaad masaaibta iyo murugta marka iyo geeriyaha iyo arrimaha culus ay haystaan waa inaad kala qayb gashaa waa inaad markuu kugu yeedho uu khayr kugu yeedho aad ajiibtaa waa inaad soo booqataa markuu xanuunsado waa inaad xaaladihiisa u kuur gashaa oo marka ay wax ka siiyeen ee uu dhiban yahay oo uu baahan yahay ee aanu sheegan karin aad u socotaa arrimihiisa jaarka waa inaad dhibta oo dhan ka haysataa jaarka waa inaad isku daydaa mushkiladaha haysta iyo caqabadaha ka hor imanaya inaad la xalisho oo aad la furfurto waa inaad ku dadaashaa haddii jaar isqabsado inaad jaarkaa doodaya murmaya ishaysta inaad islaax iyo wanaag ku dhex gasho ood arrimahooda hagaajiso jaarka arrinka ugu muhiimsani waxa weeye mushkiladayna haysataana waxa weeye adigu waxbara maaha qof walowba jaarka xaqa ugu weynee ilaahay leeyahay weeye diintiisa in la barta weeye jaarka waa in diinta loogu baaqaa jaarka waa in waxbarashada loogu baaqaa diinta ilaahay dacwadda ilaahay waa in loogu baaqaa jaarka waa in lala saaxiiba oo la soo dhaweeya oo meelaha khayr kale cilmiga la keena jaarka waa inaad malo wanaagsan ka malaysataa jaarka ku dhiba waa inaad u dulqaadataa iyo kuwa la midka ah maaha maaha badan baa jira iyo qisooyin baa jira mar kale insha allahu ka warami doonaa uma salluu wasallimuu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam imtisaalan liqowli illaahi tabaaraka watacaala ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nnabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima allahuma salli calaa muxammad wacala aali muxammad kamaa sallayta calaa ibraahima wacala aali ibraahima inaka xamiidun majiid allahuma baarik calaa muxammad wacala aali muxammad kamaa baarakta calaa ibraahima wacala aali ibraahima inaka xamiidun majiid وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعسائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم واغفر لنا أجمعين يا رب العالمين ولله مسلمين تأفر ما هكذا دون أن صفرنا إينا إلى أهل نبتها كدل قاضة قارب دانو حانوسنا يا كم قارينا لتشارا أجر قارين مكينا لصو هذا يبا أجر وكوما كتيرا انت بإلى أهل نبتها كدل قاضة دتشارو يمك حرتين مساجد كينا يدتك هالكان كغان عسدير اللو إنا كيسيو كليو فريستين qarim ka kuma ku jira ilaahay waxaan ka bareynaa ilaahay xanuunka ha ka dulqaado caafimaad allah ugu bedelo caafimaad allah ugu bedelo inta kale ee dhib uu sheegatay inoo soo sheegtay ma wada sheegi kara dhibta allah ka dulqaado dhib oo dhan allah hay naga wada dulqaado ilaahu dalka noo hagaaji oo dadka noo hagaaji oo diinta noo hagaaji oo dunyada noo hagaaji rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban